Gudoomiyii hore ee degmada Dhuusa Mareb ayaa maanta waxa uu ka badbaaday qarax gaarigiisa lagu xiray isagoo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Rawda Cabdi Xasan. Gudoomiyii hore ee gobolka Gudud Xuseen Cali Weheli Cirfo ayaa ka badbaaday qarax gaari oo loogu leegtay wadada Maka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa sababay dhaawac fudud oo gudoomiyaha soo gaara iyo burbur xoogan oo gaara dhismaha kaag dhawaa halkii uu qaraxa ka dhacay. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay ilaa iyo 8 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa oo ahaa gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay. Ciidamada isku jira booliska iyo nabad sugid ayaa soo gaaray waxaana ay ka wadaan baaritaano iyagoo xiray wadada uu qaraxa ka dhacay muddo saacad ah. Ilaa hadda ma jirto mas'uuliyiinta laamaha amaanka oo ka hadashay qaraxa la leegtay gudoomiyaha hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheli Cirfo. Waxaana sheegtay qaraxaani xoga gaal shabaab Rooda Cabdi Xasan SBC TV Muqdisho.